السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa halkan kala hadlaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aadka u jecelahay. waxaan ku salaamayaa salaanta salaamku assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعبك الصوماليات waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xali Xasan Cali Khayre. waxaan ugu hambalyeynayaa go'aanka geesinimada leh ee ay ka qaateen xukuumadda arrimaha xasaradaha ka taagan bariga dhexe iyo khaliijka. tusaale ahaan Soomaaliya haddaan usoo qaadano dowladda Iran waxay ahayd dowladdii abaarihii 2011kii Soomaaliya ka dhacay sidii weyn u caawisay. waxaa dhacday inay isku dhaceen Sacuudiga waxaa dhacday inuu Soomaaliya u ballan qaaday 80 milyan oo dollar si xiriirka ugu jirta Iran. Soomaaliya way u jirtay xiriirka Iran, laakiin waxaa dhacday in Soomaaliya lacagta loo ballan qaaday xitaa $1 inaan dib loo siinin. taariikhda dib u fiirino dagaalkii 7 markaan Itoobiya la galaynay waxaa dhacday in dowladaha Carabeed ay Soomaaliya ku gobaabiyeen inay qabsato Itoobiya u duusho. markii aan nooga baahanay lacagtii kharashkii noo ballan qaaday maxaa dhacday inay nooga baxaan. waxaad ogsoontahay shacabka Soomaaliyeed khaliijka carabtu inuu yahay dowladaha aan ka degi laanahay. waxaad ogaataan cadowgeenu ma aha Itoobiya, Kenyana ma aha, Mareykanna ma aha, Yurubna ma aha. cadowgeenu waxaa weeye boqorada rajiimiinta ee haysta Imaaraadka iyo Sacuudiga. waa nimanka aan ka degi laanahay. ta kale waxaan rabaa arrin mudnaan leh inaan halkan ka sheego. hadda ka horba waxaa leeyahay maroodi waa takarba fuushanaan jirtay. baash takarta la yidhaha waa bahal yarar oo daqsi oo kale ah. maalintii dambe ay u yeertay waxay tiri maroodiyow niyahoon laga bilaabo saacadda waan kaa tagaanaa bay tiri waan kaa guuraya aniga dan takarahay. wuxuu yidhi maroodigi oo miyaada saarayd buu yidhi ma ogeed ay saarayd inaad fuushanayd in kale warka ma ayii aday ku talaawi dad guuraysa aday kale. marka waxaa dhacday maamulka aniga waxaan u aqaanaa inay yihiin baan u aqaanaa maamulka Somaliland baa la dhahaa, laakiin Mirqaanland baan u aqaanaa. waxaad ogtihiin magaalada Hargeysa ayaa jirtay caasimadaha ugu quruxda badan bariga Afrika xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya jirtay. maantana ay tahay magaalo gabi ahaan burburtay xag dhaqaale, ka burburtay xag diblomaasiyad, ka burburtay xag horumareed. waxaa maanta ka nolol fiican koonfurta Soomaaliya burbursan ee dowladda iyo maamul midna yeelanin 26 sano ee u dambeysay ayaa ka horumar fiican. waxaan ogsoonahay dhalinyarada saxaraha Liibiya ku dhamaata 80% inay ka yimaadaan gobolada waqooyi iyo Hargeysa. arrintan waxaa sabab u ah dhaqaale xumada iyo faqiirnimada iyo burburka ka jira meesha iyada. waxaa adiga wax loo yaabaa inuu Faysal Cali Waraaba ama xukuumadda Mirqaanland ay dhahaan waxaan xiriirka u jiray dowladda Qatar hawadeena waan ka xirnay. oo maxay xiri karaan diyaarad dul maraysa xitaa ma ogaan karaan diyaarad dul maraysa in kale. mid kale waddanka Soomaaliya iyo Somaliland. horta Soomaaliya meesha laga xukumo waa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xukuma. Soomaad garan. marka Qatar xisaab meesha waxa weeye ma ogeed horta inay tahay dowlad. ma ogtahay inay wax Soomaaliland lama aqoonsan. waa ma Qatar waxay aqoonsatay Soomaaliya. shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan dowladda Qatar. dowladnimada lama rabaan Arab, khaliij dowladnimada lama rabaan Soomaaliya aan tashanno ayahana ka tashanno. page-kan warbaahinta degmada Qudus waxaad kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyay aniga Cabdikani Cabdi Maxamed Bashir kuna magac dheer Masagaaciye. waxaan leeyahay bariga Afrika ha noolaado, dowladda Soomaaliya ha noolaato, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado. waxaa kaloo hambaleynayaa waxaa kaloo rabaa si geesinaan ugu hambalyeeya dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia oo go'aan midka Soomaaliya lamid ka qaatay xasaradaha ka jira bariga dhexe. waxaan hambalyo gooni u diraa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ethiopia mudane Haile Haile Mariam oo madaxweynaha Farmaajo ugu hambaliyay go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay isagoo mid taa lamid inuu waddankiisu qaadanayo. waxaa kaloo iyadana xusid mudan in dowladda Kenya ay daacad ka tahay
oo ay maxay ahayd Soomaaliya maanta dowladaha safka hore inay dhisaan kamid ay tahay. waxaan wada ogsoonahay xildhibaanada qaswadayaalka ah ee uu hogaaminayay ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Xidig maanta Nairobi shirka ku qabtay in 24 hours dowladda Kenya u qabatay kana saartay wadanka dibna ugu celisay Muqdisho. shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. waxaan idinku dardaarmayaa midnimo, walaalnimo, Soomaalinimo. waxaa Soomaalinimo ku wada wallahi ku helinin magac kale iyo ilaalinaan kale.